هيدا دولي مادية دون كاي كاو ايا سيرس ميولوريك تي مامول كهوادا صومالي لاني صوماليا كدب مركي ان مدى مران يخل خلجلين دين عادي يرضاها ادي اكسنا ياه ودى اي ودى حيسي مقدشو يهر جيسى مدحضا ودن كصوماليا ايا انا وغضن بينتي كوغولد هايستي اني حورتكوسي هايستان مامول كهوادا intii aanay qaadan go'aankan hay'adda duulimaadyada adduunka waxa ay jaanis siisay madaxda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya hase yeeshee dhinaca Soomaaliland oo ay wada xaajood ka soo dalbadeen ayay ka suurtagali weeydeen hay'adda madarada iyo duulimaadyada ee Soomaaliland ayaa sheegtay inaanay dib u aaminaynin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho Soomaaliya oo ku muransan madaxbanaanida Soomaaliland ayaa hay'adda duulimaadyada adduunka ee kaawa waxa ay weydiisay su'aalo adag sidoo oo kalena waxa ay hor dhigtay shuruudo waaweyn waxaan aynu warbixinteena ku faalaynaynaa qaabka ay ula wareegtay hawada iyo fashilka ay kala kulantay hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho tobankii bishii labaad ayay ahayd markii ay Soomaaliland go'aansatay inay hawadeeda maamulato hase yeeshee siyaasiyiinta iyo maamulka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaanay awood u lahayn maamulka hawada Soomaaliland xilligaasi wixii ka dambeeyayna waxa iska soo daba dhacayay khalkhalgelinta diyaaradaha iyo duulimaadyada hawada sare maraya garowshiin la'aanta dhinaca Soomaaliya iyo go'aanka ay Soomaaliland qaadatay ayaa waxa uu keenay inay hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland noqoto mid halisteedu badan tahay taasi oo lagu khalkhalgeliyo diyaaradaha waaweyn ee caalamka u kala gooshaya iyadoo hay'adda duulimaadyada adduunka ay xarunteedu ay tahay magaalada Nairobi ay iska daba dhacayeen cabashooyinka ay diyaaraduhu gudbinayaan maamulka duulimaadyada ee magaalada Muqdisho ayaa dafirayay dhacdooyinka biyo kama dhibcaanka ee iska daba imanayay kuwaasi oo ay diyaaradaha adduunku kaga cabanayeen hawada Soomaaliya iyo bidqabkeeda intaasi waxa ka horeeyay in Soomaaliya iyo Soomaaliland iyaga oo wada socda ay hawada la soo wareegeen kadib markii ay wada hadallo ku galeen meelo kala duwan kuna heshiiyeen in hawada laga maamulo Muqdisho iyo Hargeysa hase yeeshee madaxda magaalada Muqdisho u kala dambeysay ayaa markii ay hawada la soo wareegeen waxa ay isbideen awood dheeraad ah waxna ay istuseen in aanay Soomaaliland awood lahayn maadaama ay la wareegeen hawadii xarunteeduna noqotay magaalada Muqdisho tallaabooyinkan ay dhinacyadu qaadayeen ayaa waxa ka horeeyay diyaarado laga celiyay Soomaaliland kuwaasi oo ay ku jireen diyaarad ambalaasa oo ka qaadaysay qof xanuunsanaya magaalada Hargeysa iyo sidoo oo kale diyaarada kale oo ay saarnaayeen wifti ka socda waddanka Itoobiya kuwaasi oo ku soo wajahnaa Soomaaliland balse maamulka magaalada Muqdisho oo sheeganayay awood dheeraad ah oo uu Soomaaliland kaga taliyo ayaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay markii ay cabashada diyaaraduhu ku badatay hay'adda duulimaadyada waxa ay u yeedheen madaxda ugu sarreysa iyaga oo u qabtay muddo kooban waxana ay u sheegeen haddii labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho aanay hawada ku soo heshiin ay iyagu la wareegi doonaan oo laga maamuli doono sidii horeba u jirtay hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland magaalada Nairobi hay'adda maamusha madaarada waddanka Soomaaliya iyo wasaaradda duulista iyo hawada ayaa dadaaladii ay sameeyeen waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay waxana ay xaqiiqsadeen in aan la isu awood sheegan karin 2024 hase yeeshee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wax ku qaybsan karaan wada hadal ilo wareediyo hoose oo xogogaal heshay ayaa sheegaya inay wada hadal ka soo dalbadeen hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland balse Soomaaliland ayaa ku gacansaydhay maadaama oo madaxda waddanka Soomaaliya aanay kalsooni iyo aaminaad lahayn oo ay ka bixeen dhammaanba wixii ay labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho ku heshiiyeen tan iyo 2022 oo wada hadal u socday Soomaaliland ayaana ganafka ku dhufatay codsigaasi ay ka soo dalbatay Muqdisho iyaga oo sheegay in aanay hawada iyo maamulkeeda wax wada xaajood ah kala gelin kanina waxa uu noqday jaaniskii ugu dambeeyay ay ku sii maamuli lahaayeen madaxda magaalada Muqdisho hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland ugu dambeyntiina hay'adda duulimaadyada adduunka ee kaawo ayaa hor dhigtay shardiyo adag sidoo oo kalena waxa ay weydiisay su'aalo aanay waqtigan xaadirka ah jawaab u haynin waxaana kow ka ahaa su'aalihii la weydiiyey Soomaaliland ee ribodadeeda ma ka talisaan oo ma damaanad qaadi kartaan diyaaradaha ku degaya iyo kuwa ka kacaya sida oo kale haddaad ka arrimisaan maxaad u joojin weydiin raadaalka Hargeysa yaalla ee lagala hadlayo diyaaradaha
هيدا ايه كاويد ولي مادية دا ادون كاه ايانا وقودان باينتي وحا اي مدحدا مقالة دا مقدشو شاكتاي ان انا بوحنين شروطه اي كون معمولي لهايين هودا صومالي ايو صومالي لان تاسيو اللقو علينا ايو مقالة دا نيروبي ايه حارون تاودان كاكينيا اينا سير هسمي او معمول ايسو هايدا دو لي مادية دا ادون كاه ما داما او اي نغطاي هودا صومالي امد خطر بضان waa illa badina oo istiidani ku heerdamayaan sidoo kale la siinayo diyaaradaha information ama warbixin khaldan guldaradan iyo wajigaaba xas soo gaaray xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa keenay madaxtaagii oo meel la gaarsiin weeyday iyo ku takrifalkii awooda labada dhinac ay ku heshiyeen oo ay haysan kari waayeen Soomaaliland ayaa dirirtaasi diblomaasiyadeed ka gaadhay hadafkeedii maadaama uu jeedka ay kala hayd uu ahaa إن هذا الدول ما ديا ذا أدون كأي سر رسمي أو ما مشروع هذا الصومالي أي الصومالي الآن. أما اللي بدأ دين عقدة بدي أي كوه شيئين أي نقطة عن قوة صورة جلا أو أي الصومالي الآن سمة دحبنان وما عملته هوديد. حكومة دو جرودين ككي هاي مدحوين حسن الشيخ محمود أي تاني يوم مركي أي الصومالي الآن يوتيوب يهشيس كوضع جلين. وحايل لكل ميسي يقول درويون دبلوماسية دي دو استبتشوجا كواسي وأي وجودن بيسو. إن هذا الصومالي يو الصومالي لان لغا معمولوه مقالة نيروبي و اي ديبقا عانتا اوغو قشو هاي دادو لما ديا دا ادون كا اي كاوو ماان ديق سوبر استيل اياكو كاين تاي داركي عرور تاه اي رقاو جملادا ايه دا اوغي مدمس بلاران كو سمايساي مناسبة دا عيد دا اي فوضا ينوغو سو هاي سا اوغيد وحينا كو تالا مقالة هرقي سا اي عاسمة دا صومالي لان اغاقا اركا بساسك عباي هالكا اي غايب تاكارينا كولايا دا هاي مقالة غانعسيات ka وهي فاهين ادارة اذا ناه كلا حدير لنبر هذا شاشة دا كاغمو